بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بين ما شكت تاريخ دو مبوكو تمانا باغتو بيد دهب نيماي كوليك تيو باري ديگ نيماي كو قرطبا غالين كيدو مباغدو روح كستا او دلك او دلشي سومالي لاند وحاو قودو ايو وحاو قلضيبا تحانها سويالك تاريخيد اي استبايا لا وهوبال ان تاريخ دو اي كامرا كعصو ميد نول ايو ميد جيريو ديبا الهي هون حريستي wixii qabtay Soomaaliland waxay soo martay sooyaal taariikheed oo xilli kastaaba laha waayihiisa maantana duruf kasta oo la soo maray marka laga yimaado waxa la maraya heer aad u wanaagsan oo wax badan laga soo kabtay iyadoo la oodan karo xilliyadii dalku uu dhisnaa burburka ka hor ma uu gaarin heerka maanta uu marayo oo ah wax lagu faano waxayna tani ku timid u guntashada dawlad iyo shacabba gudo iyo dibadba iyadoo wali lagu guda jiro halganka horumarka socda doorkan iyo waqtiyada badan ee halgan dhisme iyo horumarku socdeen ee tacab iyo taag tamar iyo aqliba loo huray si yoolka looga midho dhaliyo qof kasta kaalintiisa iyo doorkiisu ma qarsoomi doono mid siyaasiya aqoonyahan suldaan waxgarad qaybaha bulshada rag iyo haweenba haweenku waxay kaalin la xadle ay ku leeyihiin bulshada iyo horumarkeeda la'aantoodna tallaabo lama qaadeen Soomaaliland waxay leedahay haween badan oo aqoon yahanna kuwa hore iyo kuwa dambaba kuwaasi oo ku kala nool dalka dibadiisa iyo gudihiisaba waxaanay kaalin ku leeyihiin hawlaha badan ee dalahaaneed iyo ta bulshadeedba iyo mid siyaasadeed dhaqaale iyo waxbarasho xukuumadda haatan ee uu hoggaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxweynaha Soomaaliland waxa muddadii ay jirtay ay qabatay tallaabooyin badan oo horumar leh oo lagu faani karo waxaana ay ka dhabaysay inta badan ballanqaadyadeedii xilligii ololihii doorashada Marwa Samsam Cabdi Aadan oo haatan ah wasiirka maaliyadda Soomaaliland waxa ay ka mid tahay xubnaha ugu muhiimsan ee golaha xukuumadda waxa aanay hore u soo qabatay xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwa Samsam Cabdi Aadan oo ah aqoonyahanad karti iyo dadaal badan tan iyo dhalinyaranimadeedii marna kama ay hagran in aqoonteeda ay wax ugu qabato dalkeeda iyo dadkeeda reer Soomaaliland waxay fursado aqoon kororsi ay siisay dad tiro badan oo rag iyo haweenba isugu jiray kuwaasi oo ay u suurta gelisay in ay wax ku akhristaan aba ay amaanistaan buugaagta aqoonta ee oli jirtay library-gii ugu weynaa ama keliyaha ee Hargeysa ku yaalay xilliyadii 80-aadkii oo ay madax ka ahayd Marwa Samsam wasiirka maaliyadda Soomaaliland waxa ay ka mid ahayd haweenka aqoonyahanada ahaa
ee kaalinta ka soo qaatay halgankii lagu la soo noqday madaxbannaanida dalka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa haatan socda. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo markii uu hoggaaminta waddanka ku helay codka shacabiga Soomaaliland waxa uu xukuumaddii uu soo dhisay xilka wasiirka waxbarashada u magacaabay Marwo Samsam Cabdi Aadan, waxaana muddadii ay xilkaasi haysay ay wasaaradda ka samaysay isbeddello weyn oo waxqabad. Waxaa lacagtii fiigaha ee laga qaadi jiray laga daayay ardayda Soomaaliland oo intooda badan ay ku ahayd dhib, kuwo badanna ay ka maageen kadib markii ay bixin kari waayeen, iyadoo lagu dadaalay sidii macallimiintu ay mushahar u heli lahaayeen. waxaanay tallaabadani dhiiri gelisay waxbarashada daayarta Soomaaliland. Markaan wasaaraddan la wareegay oo 3 sano ka hor, runtii waxaa meel fiican bay joogtay, dee waxyaabo badan oo ka dhinaana way jireen. Waxay ku jirtay wasaaradaha runtii shaqaynayay marka la eego wasaaradihii dowladda ee kuwa ugu wanaagsan bay ku jirtay. Laakiinse de kulli haddana meel kastood timaada de meel waxbaad ka sii kordhinaysaa. Waxaa in dhibaatooyinka nala kulmay anigu shaqsiyan markaan imid waxay ahayd shaqaalaha wasaaradda oo aan 4 bilood mushaar qaadan, iyo macallimiinta oo in general aan in yar mooyaane aan mushaharba qaadan. Duruufo adag oo waddanka ku geedaamna markaa ayaa waxaanay ballanqaadyadii xisbiga ku jirtayna in waxbarashada free laga dhigayo hoose. Labadiiba isdabooli waayey, shaqaalihii meesha joogayeen mushahar qaadan, wasaaraddii oo deyn lagu leeyahay telefoonadii laydhkii iyo biyihiiba deyn badan lagu leeyahay, iyo meelo kale wax laga qaadqaatay tamaashiir iyo aduu lacag waxoogaa ayaa lagu leeyahay, iyo dee waxbarashadii bilaashkan ku ballanqaadnay, iyo waddankiio guud ahaanba lacag aanay markaa jirin oo deyn lagu leeyahay mooyaane. La yidhi xitaa markaan nii lacag dee bal aanu mushaharka shaqaalaha si aanu u dardargelino, ila meeshii waa meel aan la yidhiba baanankii lacag kuma jirto. Markaa intiiba isqaban weyday xaqiiqadii, markaa waxay noqotay meel adag oo dee wixii way taagan yihiin oo dadku way shaqaynayaan, way soo shaqo tegayaano, baabuurtii shidaal bay qaadanaysaayo, waa shaqadii way socotaa, laakiinse dee deyn bay ku socotaa, lacagina ma taalo. Runtii waxay noqotay in marka la yidhaahdo dee dhexda hala xidho kale oo aanu ku dadaalay inaanu isku dayno wixii aanu ka qaban karo ee ilaahayna nala qabto. Ilaahay baa wax badan nala qabtay runtii, oo waxaanu ku guuleysanay inaanu in yar aanu lacagtii mushaharka shaqaalaha la bixiyo, iyadoo 100% kordhiyay mushaharkii shaqaalaha markii la bixiyey. Waxaanu u baahanay inaanu waxbarashadii bilaashka ahayd iyana aanu hirgelino, dabeedna waanu isla tashanay markaa wasiirkii maaliyadda Maxamed Xaashim, bal inta ay noqon karto inay dabooli kariyeen kale inta macalin ee ka shaqaysay iskuulada primariga ah, intii baanu isla eegnay, lacagtii baanu xisaabinay intay qaadan karaan markii mushaharka loo kordhiyey. Markaa waxaanu isla garanay inaan hay-ad markaan la shaqeynayso dowladda Daniida Denmark, dhanidadaasu inay naga 1,000 macalin horta marka hore ay bixiyaan 1,300 dowladdu. Sidii baanu ku hawshii ku bilownay, waxbarashadii bilaashkii baan ku dhawaaqnay, laakiinse markii dambe waxay noqotay in sanadkii labaad 2,700 macalin budgetka dowladda ay ku soo wada baxaan oo la shaqaaleeyo, oo ay dee dad dowladda u shaqeeya ay noqdaan oo la controli karo, la ogaan karo, qualificationkooga la eego, oo la tababari karo, oo macalinka wax ka dhiman yihiin la eego, oo meel hadduu wax dhigayo laga ganaaxi karo, oo dee yacni qof dowladda u shaqeeya ayuu noqday. Marka horena waxay ahaayeen dhalinyaro iyo dad waaweynba qaar aan ardaygu lacagtaa yar u keeno, oo maalinba midna bedelo, oo midba midku ka lacag yar yahay, dee lala xisaabto maamuluhu yidhahdo imisa qaadanaysaa, intaa ma ku shaqaynaysaa, qualificationkiisii waxba may bahnayn. Markaa taasuna waxay kasoo baxday imtixaanadii sanadka oo caruurta waxbarashadoodu aad u hooseysay. Sababaha keenay in waxbarashada bilaash laga dhigo dibadda macalinka dowladdu ay hana qaado, tii markaan ku guuleysanay waxaan u nimid howlihii kale ee ahaa in waxbarashadii dee wax laga qabto. Waxbarashada sida wax laga qabanayo waxay ahayd in horta wasaaradda waxbarashada la hagaajiyo.
dhinaca kale waxaa la dhisay dugsiyo tiro badan oo laga hirgeliyay dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland, taas oo tiro iyo tayaba ay waxbarashadu kor u kacday. Waxaa kaloo la dhiirigeliyay dhinaca dhallinyarada, waxaa muddadaasi la dhisay xarumo waxbarasho oo tiro badan iyo kuwo kale oo iyagana dayactir lagu sameeyey dhammaanba gobollada. Waxaa la kordhiyey xarumihii quudinta ardayda oo meelo fara badan iyagu ku yaala. Waxaa kaloo la hirgeliyey iskuullo xirfadeed. Waxaa jirta xirfada, iskuullada xirfada waxaa weeye secondary, jaamacad, waa business, waa IT, waa ma shaqaynayso. De markay suuqii buuxsamo dee mii shaqa ma helayo. Marka imika waxaanu samaynay in la soo celiyo iskuulladii xirfadda, wixii technical schoolska la odhan jiray ama vocational schoolska la odhan jiray inaanu soo celinno. Inta aanu soo celin waxaanu samaynay research, bal Somaliland maxay u baahan tahay? Ma waxay u baahan tahay waxaan dawaar cuno karis de uma baahnaa. Waxaanu ka fikiraynaa wuxuu shaqo ku heli lahaa qofku. Dabeedna suuqaa la maray dad ajnabi oo khabiiriin ku ah sida marketka loo eego ayaa yimid. Waxaa la sameeyey study, waxaa la soo saaray maxay u baahan tahay Somaliland, xirfadahay u baahan tahay qofka xirfadda leh uu shaqo ka helaya oo xirfadaha dibadda inooga yimaada ama Ethiopia ama Kenya ama Sri Lanka ama India ama imika Pakistan iyo baa laga keenaa. Xirfadaha inaynu dhallinyaradii barro oo ay xirfadaha oo la soo celiyo vocational schools. Markii tii la dhameeyeyna waxaa loo sameeyey manhajkii. Manhajkii markii la sameeyeyna hub baa la soo saaray, la yeedho qualification framework oo halkan yaalla. Dabeedna imika sidii iskuullada loo badin lahaa, loo furi lahaa. Muddadaasi waxaa kor loo qaaday dhinaca isgaarsiinta ee xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa culays la saaray xilliyada shaqada iyo dhammaystirka howlaha yaal markasta. Waxaa la sameeyey mashruuc lagu dhiirigelinayay waxbarashada hablaha miyi iyo magaalaba, taasi oo iyaduna kor u qaaday ku dhiirashadii dhinaca waxbarashada ee hablaha Soomaaliland. Waxaa kale oo iyagana la sameeyey mashaariic kale oo iyagana la xidhiidhay horumarinta dhinaca waxbarashada Soomaaliland, kuwaasi oo la hirgeliyey. Tallaabooyinkan iyo tallaabooyin tiro badan oo waxbarashada Soomaaliland ay ku tisqaaday ayaa muddadaasi laga hirgeliyey dhinaca waxbarashada. Kastoo ka dhisnaay, waxaan xasuustaa xilligii xukuumaddu la wareegtay ama xisbigii kulmiye uu helay talada 614 iskuul baa dalka ka dhisnaa. Samisa maalintii wareejinaysayna 914 iskuul ayay marayeen iskuulada. Marka waxaanu oran karnaa Samsam kulli imikana miisaaniyadana waxaanu ognahay 600 ayay dhistay. 600 oo iskuulna waxa la dhisay ilaa intii dalka lasoo galo dhan. Shanta sano iyadu joogtayna waxay dhistay 600 oo iskuul. Waxaa isku dhigmo maalintii dalka wasaaradda waxbarashada la aasaasay ilaa iyo maalintii 2010 la wareegisay intii la dhisay iyo shanta sano haysa. Marwa Samsam Cabdi Aadan markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, waxa markiiba ay Samsam Cabdi Aadan ay qaaday tallaabooyin ku wajahan wasaaraddaasi oo la xidhiidha dhinaca dhismaha iyo horumarinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaa heerkii ugu sarreeyay la gaarsiiyey miisaaniyad sanadeedka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Miisaaniyadda 2016-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose iyo miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee ay maalgeliyeyaasha wadamada
دق بحياش سومالان ديفلوبمنت فاند وحي سند كان ميسانيدو اي عليس كلا ساري عافيمات كاي وحبرشادة نبت قليدة عدالة ويدنا محكمة ها لكردية ينقرصو رياشة بقول كيف كنت نو كردية وحلا ساري بيحة ويدنا سند كي دويد أبارة بدن يو اي بيدامس وسار دمانية دوكاشو سند كو حميسانية دوكو دايرا دا سد حي ادود قول السميين بكا ودبدمسكا ولاد مينا دا كشاقايسا iyo sekada waxa kale oo ku soo kordhay miisaaniyadda sanadkan saddex hay'adood oo iyaguna civil society ah oo ay ka mid yihiin qolada naafada qolada wanaag farista iyo xumaan reebista iyadana budget aan u sameeyney iyo soldier oo ah umbrella-ha in saxafada waxaanu ku soo darnay sanadkan in gobolada ay miisaaniyadu gaadho in wixii loo qoondeeyay 5% oo ugu daro gobolada dan yarada waxaanu yana culayska saarnay sanadkan in garoomo badan la sameeyo waxay miisaaniyadu ay sanadkan amniga culays lagu saaray ama nabadgelyada in la qoro buliis 500 oo gobolada lagu kordhiyo si nabadgelyadu taam noqoto waxa kale oo xeebaha 100 buliis loo qoray isku geey sanadkan shaqaale 1000 ku dhawdhow ayaa soo galay miisaaniyada waxay miisaaniyadu sanadkan ay ku fadhida runtii xaqiiqda lacagta inay soo gasho waxa dakhliga way dakhligii wuxuu ahaa sanadkii hore 180 million buu ahaa budgetkeena aynu sameeyney kan 195 buu yahay 203 buu yahay 203 ga waxaan ku gaarnay sanadkii dhaweeyay 2015 kii surplus ka annale wuxuu noqday 15 million waxaa lacag ku dhawdhow sanadkan miisaaniyadu ay noqonaysaa 300 milyan waxaanan isleeyahay sida aanu ugu saleeynay inay lacagtaas soo baxayso waxa sanadkan ay ku saleysan tahay ashuur lama kordhin miisaaniyadda sanadkan waxay ka dabaqaysaa in la sameeyo ashuuraha biriga la xoojiyo iyo in lagu talagalo 5 biil ee idin la yaala ee ah public finance management report waxa kaloo miisaaniyad sanadka ku muuqata gobolada waxa laga dhisayaa xarumo in wasaarada badan ay ka dhisanayaan oo yana budgetka ku jirta waxaanu kaloo sanadkan wadooyinka iyaguna wadooyinka oo ku jiraan in wax laga qabto oo waxa ku jirta dawladda hoose wasaarad aanay wax u kordhin ma jirto runtii waxaanu doonaynaa in meelaha ummada wax ku noqonayo wax laga kordhiyo waanu isla garanay qaabka ay wasaarad walba waxay soo qoratay 3-4 jeer bayna la fadhiisatay waa waxaan isla dhameeynay qoladiina wakiilada waxa weeyaan dhowr jeer baan isla fadhiisanay haday tahay gudida iyo dabagalka iyo gudida iyo dhaqaalahaba waanu isla shaqeyno wax aan ku wada shaqeyni weeyaan dhinaca kalena waxa mudada ay xilka wasaaradaasi haysay markii ugu horeysay wasaaradaasi caalamku miisaaniyadda u aqoonsaday oo suurta gashay in si heer caalami ah loo aqoonsado miisaaniyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaqiiqdi waa ku hambalyeynaynaa Marwo Samsam waxa ay suurta gelisay miisaaniyadii 2015 kii oo miisaaniyad aad u culus ahayd inay soo saarto waliba dheeraadna ku darto waxay suurta gelisay in wuxuu ahaayey ay saaxada aad u badan toddobada fadhiisata xafiiska oo daqiiqadiga waa in xafiiskeeda iyadoo barashaka lacagdoonka iyo mashaakilkaas soo dhamahayo waxa ay muujisay nidaam intii ay joogtay intaas oo xeer oo nidaamka BFM kaleyo Public Finance Management oo dunidu beesha caalamka inaga rabto oo waa nidaamka hufnaanta iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda ay suura gelisay inay dhameystirto oo golaha wasiirada ansixiyaan oo golaha wakiilada horta taas oo muujinaysa in dunidu xisaabaadkeena ay aaminto xogaalka noqoto oo ilaa deeqaha caalamiga bartidkeena lagu soo daro markii ugu horeysay intii ay nasiib u yeelatay iyadu ay maanta ku soo dhacdo miisaaniyadda ugu horeeyay dakhliyada ugu horeeyay beesha caalamka ayna la wadaagto geesta kale waxa
wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee wasiirka ka tahay Samsam Cabdi Aadan ay si weyn uga qayb qaadatay taakulantii iyo gurmadkii abaarihii la soo darsay gobollo fara badan oo ka mid ah dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo wasiirkuna si xoogah uga qayb qaadatay taakula gaarsiinta dhinaca raashinka iyo biyahaba iyo taakulaynta dhinaca gaadiidka ee dadkii reer guuraagaha ee xooluhu ay kaga madheen amaba kaga leedeen abaarahaasi iyo kuwii iyaguna itaalka darna dhinaca xoolaha marka laga yimaado dadkii reer guuraagaha ee iyagana sida xoogga ah xoolahooda kasuku ay u saamaysay abaartaasi iyadoo raashin iyo biyaba ay gaarsiisay iyo taakulayn kale oo waxa la yiraahdaa Cumar Cali Maxamed meel baa la yiraahdaa annagoo dhibaato nahay sabab waxa joogna ayay Samsam bariis noo keentay dhibaatadii markaasaanu ka baxnayo xoolii bariiskii baa ku noolaaday yaa de markaa iyo afar mid oo gabay aan halka ka tiriyay waxaan yidhi Samsamay diwaanke arfa wanigi dadaye atamna ay gowtan ka ilay dalki mansadaye adigan tamar ar weyne murtida ka tajinayay horta taad niman ku ahayn tayin ka khabaydi tiifna lama jecle bahay darajo ku yeldi adiga dalken iyo dadkaba tacad u ahay adiga dadaalayo aan ku tiirsaday ducayeelka adiga aantayina gudkay waxaana ay tawaafo dadkuba imayaqaanaani samsameyda mariyo masiidantinar lacagedi ayeeshee tocweyn iyo marabo dunyaan dhaqay waxaan adiga ka doonayaan ka dajinayay abardaayo weyn baa dhacdayo yabtay duniyadii waxaan soo talan talinayaa daweeya xiise ayeeshee daryeelu maayo robna mudiine adiguna dadaal maanta waa ugu tambaystii adiguna dadaal maanta waa ugu tambaystii baahidii dadkii way sheegay deegaankii anuu yar uma ku kordhinayaa shalayto haddaanu halkan maraynay waxaanu ugu nimid loodan iyo dadkan oo sidaan u jilicsan waxaanu aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa isla markii aanu arrinkaa aragnay ee aanu wasiirka wasiir Samsam gaadhsiinayba isla markiiba iyada ka jawaabtay iyadaan lagu dhiirigelisay inaanu halkan ku nagayno xoolaha oo iyana u gurmato sidii baan iyagana ugu ballan qaaday oo dhidega cawskii baan u dalbannay oo barbariye burco meel ka sheysay uga dalbannay iminka lowrkii uu u yimiyay biyihii halkan ugu yimi waxaan uga mahadnaqaynaa gudiga abaaraha oo ay Samsam hoggaaminayso oo nagu dhiirigelisay inaanu hawsha ballaaran iyo xoolaha iyo dadkaaba u dajino